degmada xararanka ee gobolka Boodle ayaa maanta laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka kadib markii xaruntii hore ee caafimaadka ay ciriiri ku noqotay dadka oo aad ugu soo batay halkaasii munaasibada dhagax dhigana waxa ka soo qayb galay bahda caafimaadka gobolka Boodle masuuliyiinka kala socday hay'adda Mercy USAID iyo hay'adda HBAID odayaal iyo wax garad kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay xubnihi ka kala socday bahda caafimaadka masuuliyiinta hay'adda Mercy USAID iyo HBAID odayaal iyo sidoo kale masuuliyiinta degmada Xararanka kuwaas oo hay'adaha iyo waliba qurbajooga ka soo jeeda deegaanadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaranka lagu dhisayo xaruntaasi caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka oo ay baahi weyn u qabaan dadka deegaankaasi MCH wuxuu ka kooban yahay waxa la aaday wixii adeegii laga heli lahaa caafimaadka dhaqtarkii laboratory-gii waa 20 qol 20 kaas ka kooban yahay labadii ward ee todobaadii qol ee MCH-ka iyo intii kale ee pharmacy-gii reception-kii store-kii iyo dhamaan agabka siira suuli ee lix suuli MCH-ka ee anaga gacanta ku hayna Soomaaliyeed dhamaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka soo qayb gala waayo waa sadaqad tijaariya weyna faa'sa wax soo horumarsan insha Allah qayb galno xafladan lagu dhagax dhigayo MCH ka cusub ee lagu dhisayo degmada Xararanka. Anigu waxaan wakiil ka ahay hay'adda Mercy USAID. Waxa la wixii taageeraha MCH ku ku shaqeyn doono kan hadii la haydno. Hay'adda bixin doonta ayaan wakiil ka ahay. Ayaa waxa la igu yeeray shir Hargeysa. Shirka Hargeysa waxa fadhiyay ninkii u sareeyay Soomaaliya hay'addan aan wakiil ka ahay. Ninkii Soomaaliland haystay. Su'aalihii la weydiiyay waxa kamid ahaa war meeshii la oran jiray Xararanka. MCH kaan ku soo aragnay saddexda qol ahaa ee wali ma burbursanaa meel MCH noqon karto ma ahayn maxaa laga yeliya su'aal baan xusuustaa jawaabta maalinta aan bixiyay waxaan ku yiri magaalada kaliya ee Boodle ka tirsan ee haday damcaan inay MCH dhistaan intay hal maalin isu tagaan go'aan la qaataan dhisi karaya Xararanka ka jirta waan ugu hambalyeynayaa reer Xararan MCH kan ay ka furayaan magaalada laga maanta oo laga dhagax dhigayo dhagax dhigiisana joogno waxayna kaga kaaftoomi doonaan san rajaynayno adeeg caafimaad oo markii hore ay u aadi jireen magaalada Boodle dhamaan bulshooyinka gobolka Cayn waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan dhiskan MCH kan anaga ka HBA-dhaan qaybtayada contribution-ka waa ka qayb qaadanayna waxaan ballan qaadanaa inaan qaybtayada tabarucaadka aanu diyaar u nahay kana qayb qaadanano ilaa iyo dhismaheeda qalabaynteeda laakiin MCH-kani wuxuu noqonayaa MCH hospital ka guda ballaaran kaliya hawshii MCH qaban jiray wuxuu qaban doonaa insha Allah ta'ala wixii uu qaban jiray MCH iyo hospital maadaama uu sida uu injineerkiina uga dhawaajiyay uu yahay dhisme baaxad weyn leh insha Allah ta'ala waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta iyo donoriska dabxiyaashaba inay ka qayb qaataan dhiskan MCH-ka xadaran iyo hospital-ka xadaran oo aanu taaganay xadaranka inta aan ballan qaadno waanu joognaa maanta dhismihii oo la dhigay waxaan idinka lay ka rabaa qaybtiini inaad soo gelisaan halka wasaarad ahaan injineer ahaan inta qof aad maanta dhistay qol aad dhisteen 20 qof aan u hayno shaqada oo sida MCH-ka kale loo rangareeyo haddaan ahay wasaaradda caafimaadka oo kaga wakiilay wasiirkii agaasimaha guud intaas aan ahayna sida xaaladka awl baad u wadeen iskuulkiisa sare ka hoose ka dhexe MCH-ka warreer xaaladow maanta ustaalkii waa riiga aad u wadan walba raaxaan walay ku faanay leen kama faano war qof walba boqol hal dollar ku darso dhismaha maanta laga dhisay la dhex dhigay halka booska waxaan u diyaartanay inaanu ciriiri nagu noqonin inaanu MCH ku koobnaan inuu dhaqtarkii degmada aan ficil ahaa ilaa MCH-kii intuu isku hayo xambaarsanaad arrintan waxaan rabnaa inay naga caawiyaan oo ka hawlgalaan wixii daneeya horumarka dadka ama hay'adaha caalamiga ah ama jaaliyadaha iyaga maqana labadaba waxaan rabnaa si mugleyna uga qayb qaataan weynu sugeyno siyaasadihii dhulbaanta waxa lacag ku shubi jirteen waa isla ogeyn waxa leh maanta waxqabadka xararanka ka muuqanaya iyo cusbitaalka magaalada loo dhisayo
ويلكن ويلكن وايد خنو دقالي سياسة دوا دكسين شرتين كوب بحيان دين لاي هاي تيري وشو بتشري سياسة دوا رنتيس الريح على كوشو بتشري أوبدنا بيري شرتي ما خلا كل شرتي أقولي لو بس شري دار لو كل شري سياسة دوا فلين شري ورحالة هلا قلي ورحالة هلا قلي ورختارك هلا قلي ورحالة سلا هذا يستو ورحالة ثاسة صدقة هاي شاري هاي لا قربة شوقي قلي حالا أن هاي قربة شوقي إذا كان بلابه بلابه قالبين تي يقول جه هوس يوه واسكين من دونه وردسيه على الربع اسمه كعنتي كعيا هذا بدت كم حسينين تي دعوانا يا مقال كنا أما عد كستو مقال كني سو قارو وحاي وحي تبرعات وجوه جاتين كرتا لمبرد يسيدو كلا كون نضا شاشة دا كم مغدا عبد الرحمن أحمد السر ستار تي في